Daraar walba oo timaada, cadeed walba oo dhalaasha, taariikhdu waxbay dhigtaayo. Dhib iyo dheef wixii la soo maray ma dhaafo qoraalku wixii dhacay. Maxaa nolol dhib badnayd iyo maxaan soo maray dharaaro, maxaan dhaawacmo dhabar jabay, maxaa igu dhacay dhirbaaxo, maxaa igu dhigay dhimbiilo, maxay ilintay idu dhacdo, maxay dhabankayga qoysay, maxaan aadmiga dhaliilo iyo dhaawacyo xanuun badan, maxaan kala kulmay dhibaato. Maxay dhigahaygu dhawaaqyo dhiliyo waru daran maqleen, wixii dhacay waa qoraale qadarkee baan la dhaafayn. Hadday nolol wacan dhankaaga, hadday dhinacaaga taalo, haddaad nabadaad dhex joogto, dhul rays iyo doog la jiifto, tan iyo maanta dhaqaaqda nimcada dhan uga baxaynin. Ogow dadku dhami ma haysto, barwaaqada muu dhex joogo, noloshu dhiiqura ma taalo, dadkuna isku dhoola maaha. Badhbaa lurmay oo dhibtooday, badhbaa dhaawacmo xanuun qaba, badhbaa qaraxuu dhameeyey, badhbaa dhimashada rafaaday, badhbaa dhulka ay ku joogaan indhiyo ku arkaynin dhaayo, badhbaa dheegoolayaala dhawaaqa u dhow maqlaynin. Allaha nimco kuu dhameeyey, allaha kaa dhigay qof dhiibsan, dhib iyo ciil kaa fogeeyey. Ogow kuwa kama dhabcaaleen, dhankoodana muu halloobin, aday kuu yihiin dhigaalo, aduu alle kuu dhoweeyey. Nolosha dhoolla tuskeeda adoon qofna dhaawacaynin, adoon cidna aan ku dhiiran, dareen walaalka dhibkiisa, adigu dhinac qabo la tiirso, ku eeg dhacyo raxmadaysan, dadkoo dhan hamoodin dhammaystir.